بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا SoftGate Academy ومركلة يو مادديني بايثون أو سمارين لا أسو قلنو 10 ير ومدير سعنايا 10 دقيقة أو كسابسان بايثون أحمقانينا إن بيج كينا SoftGate Academy لايك شارتان فيديو غانا أتشير جريسان وانيقو محمد عبد الرزاق حسن أو 10 بروغرامين كي software development تيغا إذين شرحي دونو أما إذين لسعودسي دونو دو إلى يرادو cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay waa daba dheeraan doonaa runtii oo maalmo kale ayaan ku sii jirin doonaa Python data structure wax lagu magacaabo ama gaar ahaan list table iyo dictionary ayaan maanta ka hadli doonaa waxaan ka soo hadalnay videogii ugu dambeeyay ama muuqaalkii ugu dambeeyay waxaan ka soo hadalnay wax lagu magacaabo variables iyo data types ayaa ka soo hadalnay qaabka data typeska ah loo isticmaalo xogta loogu keedin karo ama tirooyin ama string hadday noqon lahayd ama float hadday noqon lahayd tirooyin jejaba loogu keediyo Python variable ayaan soo aragnay iyo sidoo kale qaabka loo soo daabaco marka hadda talaabooyinkii dhexe ayaan ku jirnaa taasoo aan ku sharaxayno data structure-ka loo isticmaalo Python waxay leedahay data structure waxa lagu magacaabaa qaabka xogta loogu keedin doono ama luqadaas programming-ka ay ugu keediso xogta ay ugu keediso ayaa waxa lagu magacaabaa data structure lagu magacaabaa marka Python waxay leedahay data structures gooni ah ayaa leedahay oo isticmaasha kuwaasoo kala ah wax lagu magacaabo list table iyo set iyo dictionary afartaas waaye maanta si guud ayaan uga hadlaynaa saddexda hore ayaan ka hadlaynaa maalinta soo socotana labada ugu horeyso table iyo list ayaan ka hadli doonaa marka maalinta ku xigna labada kale dictionary iyo sets ayaan si fiican uga hadli doonaa insha Allah duu leeyahay ama ogaanin ina page-ka like saartid aadna share gareysid aad ayaad u mahadsantihiin dhamaantiin okay maxaa marka lagu magacaabaa list table marka maxaa loo isticmaalaa in qiimayaal lagu keediyo kaliya wax kale loo isticmaalo in qiimayaal lagu keediyo laakiin waxay kaga duwan yihiin variable-ka caadiga waxay kaga duwan yihiin qaab ordered ah iyo qaab aan ordered ah wax u keediyaan qaab ordered ah wax u keediyaan hadda xasuustaan programming-ka array-gii ay isticmaali jirnay array waxa loo isticmaali jiray in lagu keediyo qiimayaal fara badan taasoo array-gana ii sheeg hadhow marka u baahanayn u wacno wax lagu magacaabo index anagoo isticmaalayno indexna markasta wuxuu ka bilaabanayay 0 ayuu ka bilaabanayay soo marka waa tabtii oo kale laakiin uu ka duwan yahay soo marka list ayaa u horeeyo list waxaan isticmaalayna marka wax ku keedinayna square brackets ayaan isticmaalayna waxaan keedin karnaa any data type ayaan keedin karnaa sida number string iyo float ayaan ku keedin karnaa listiga ayaan ku keedin doonaa square brackets ayaan isticmaalayna marka tusaaleyaasha aragno soo koobi doonaa 10 daqiiqo dhaaf ma rabi videogana waa video maalinle ah maalin kasta la soco SoftGate Academy page-keeda asxaabta kalena gaarsii okay marka u baahanahay in list magac samaysto marka waxa u baahanahay magaca listiga uu ilahaanay kadib waxaan u baahanahay inaan isticmaalo brackets-kaas inaan isticmaalno square brackets-kaas inaan isticmaalno ayaan u baahanahay marka maxaan sameynaynaa waxaan leenahay my list oo kale ayaan leenahay tusaale my list waxaa loo isticmaali kartaa suuqan raba alaab inaad ka soo gado alaabtaasoo kala duwan marka waxaan rabaa inaan soo gado moos aan rabaa inaan soo gado sidoo kale waxaan rabaa inaan soo gado hilib sidoo kale waxaan rabaa inaan soo gado ukun ayaan rabaa inaan soo gado ama aan soo iibiyo sidoo kale waxaan rabaa inaan soo iibiyo wax lagu magacaabo cusbo ayaan rabaa inaan soo iibiyo ama milix ayaan rabaa inaan soo iibiyo suuqiyaan tagay marka wixii ayaan u baahanahay inaan soo arko wixii ayaan u baahanahay marka waxaan u baahanahay in adeegayga maxaa ku jira maanta aan arko waxaa igu jira adeegayga moos hilib ukun iyo cusbo ayaa maanta igu jirta marka hilibkayga intaas ayaa igu jirta marka waxaan u baahanahay marka inaan soo daabaco index 0 kan ugu horeeyo oo adeega ah u baahanahay maxaa waa adeegayga ugu horeeyo u baahanahay maanta aan gadaayo maxay tahay shayga ugu horeeyo aan maanta soo iibinayo maxay tahay index 0 ayaan isticmaalayaa kadib waxaan leeyahay moos ayaan soo iibinayaa okay waxaan leeyahay maxaa moos igu xiga markaan soo iibiyo hilib ayaa igu xiga waxaan leeyahay haddana maxaa ku xiga hilibka oo aan u baahanahay inaan soo iibiyo ukun ayaa igu xigta sidoo kale waxaan u baahanahay inaan soo iibiyo
maxaa kale oo ukunta igu xigto cusbo ayaa u baahanahay sidoo kale waxaan u baahanahay shayga kale ee igu xiga ayadana inaan arko taasoo ah waxaan jirin shay kale oo shanaad oo laga rabo inaan soo iibiyo ma jirto soo marka moos waa soo iibiyey hilib waa soo iibiyey ukun waa soo iibiyey cusbo waa soo iibiyey marka ma fahmaysaa soo marka index kale waxaa jira gadaal ah tusaale haddaan dhaho index waa in shaygii uu ku hayay listiga aad aragtaa waay tusaale haddaan dhaho my list aan dhaho aan isticmaalo -1 maxaa dhacayo is leedahay qiyaas bal qiyaas maxaa dhacayo moos oo jajaban ma ii soo baxayo hilib jajaban ma ii soo baxayo maxaa ii soo baxay aan aragna maxaa ii soo baxay cusbo ayaa ii soo baxday okay aan isticmaalo marka haddana wax la yidhaahdo minus waxaan isticmaalaya wax la yidhaahdo -4 ayaan isticmaalaya maxay soo bixi doono qiyaas maxay soo bixi doono ya waxaa ii soo bixi doono moos ayaa ii soo bixi doono moos marka wuxuu fadhiyaa 2 index kaasoo qaybta kore ka ah 0 qaybta hoosena ka ah -4 ka ah mooska wuxuu ku fadhiyaa labadaas index list qaabkaasaa loo isticmaalaa sidoo kale waxaan arkaynaa table ayaan arkaynaa videoga ku xig ayaan si fiican u daraasayn doonaa waxyaabaha ugu fara badan ee ay qaabka loo kala isticmaalayo slicing wax la yiraahdo qaabka loo jijibinayo qaabka wax loogu darayo insert loo sameeyo dhammaan arkaynaa marka tabalka maxaa lagu dhahaa isagana tabal waa sida listiga oo kale wuxuu kaga duwan yahay badan ma jiro qiimayaal fara badan oo kaydiya indexkiisa wuxuu ka bilowdaa 0 laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxaa kamid ah in ishaq wax loo isticmaalaa brackets ayaa loo isticmaalaa midkan tabal waxaa loo isticmaalaa in lagu kaydiyo brackets lagu kaydiyo okay listigii hadda marka ma ku kaydi karnaa number ma ku kaydi karnaa ha hadda soo sheegay number oo ku kaydi kartaa treasure baa ku kaydi kartaa qiimaha aan doono ayaan ku kaydi karnaa any data type tusaale haddaan dhaho my list haddaan dhaho aan ku kaydiyo 100 clear marka integer isticmaalayo ama number lagaga baahan inaan isticmaalo double quotation haddaan double quotation isticmaalo maxay ka dhigan tahay string ayaan isticmaalaya okay 100 200 kadib waxaan u baahanahay okay kadib waxaan u baahanahay inaan sameeyo wax lagu magacaabo kadib waxaan u baahanahay inaan sameeyo inaan u yeerto ayaan u baahanahay marka inaan u yeerto ayaan u baahanahay marka jida waa isku madkii waa isla meeshii marka waxa uu hadda kaga duwan yahay ma jirto listiga ama data type ay ku kala duwan yahay ma jirto tabalka aragna marka tabalka isaga brackets la isticmaalaa tusaale waxaan dhigi karnaa my table waxay ka kooban tahay sidoo kale my table waxay ka kooban tahay magaalooyin kala duwan ee dalkeena Soomaaliya Muqdisho Hargeysa Kismaayo habaanay Baydhaba habaanay inaan isticmaalo Balcad then waxaa baahana inaan u yeerto my table maxay igu keedsan Muqdisho Kismaayo Hargeysa Baydhaba iyo Balcad ayaa igu keedsan marka maxay igu keedsan halkaas ayuu igu keedsan yahay marka okay waxa u baahanahay marka inaan kaloo ku keediyo marka tabalkana qaabkan ayaa loo isticmaalaa tabalkana isagana qaabkan ayaa loo isticmaalaa marka gudaha ayaan u sii galaynaa maalmaha soo socda insha Allah gooni waxa uga hadlaynaa listiga tabalka sidoo kale ayaan gooni uga hadlaynaa okay marka waxa u baahanahay inaan dictionary aragno dictionary isaga uu ka duwan yahay wax yar dictionary-ga wuxuu isticmaalaa wax la yiraahdo key value wax la yiraahdo ayuu isticmaalaa qaabkaas ayuu wax u keediyaa isaga waa ordered data values why does not allow duplicate ma ogola sidoo kale wuxuu isticmaalaa curly brackets ayuu isticmaalaa tusaale fudud ah oo dictionary aan aragna marka dictionary aan aragna magaca ka bedeli kartaa my list iyo my tab iyo inaad dhahdo muhiim ah kaliya in anaga ku garano ayaa noo muhiimsan laakiin waxa muhiimsan bracketska nooca bracketska ay isticmaalayso ma curly brackets miya square bracket miya ama waxa isticmaalaysaa open bracketski caadiga ayaad isticmaalaysaa marka dictionary marka dictionary qaabka uu marka u keedinaya waa sidan tusaale waxa dhigi karaa student 200 studentiga 200 dhigi karaa studentiga to marka bracketskan ayaa isticmaalaynaa marka waxaan leeyahay name ayaan leeyahay kadibna ardayga magaciisa waxa la yiraahdaa Ali Umar ayaa la yiraahdaa kadib waxaan u baahanahay inaan dhaho ID inaan keediyo adana ID inaan keediyo ayaan u baahanahay ID-giisa waa 200 waxaan u baahanahay inaan keediyo course inaan keediyo ayaan u baahanahay course-kiisana waa
python kadibna okay marka waxaan baahanaa inaan dhaho student 200 xogtiisa isoo bandhig hay soo baxaya magaciisa waa cali cumar ID-giisa waa 200 course-ka uu ku jirana waa python okay arday kale iyo haray student 201 okay waxaa loogu talagalay list table iyo dictionary waxaa loogu talagalay in xog lagu keydiyo data values lagu keydiyo waa data structure loo isticmaalo inay qaab order ah qaab sequence ah qaab nidaamsan ee u keydiso xogta u keydiso so marka u maleyn in database caadi ah kan uu yahay ha u maleyn okay student 200 na waxaa ka keedinaynaa taas oo kale qiimahaas oo kale ayaan ka keedinaa 201 waxaa ka keedinaynaa qiimahaas oo kale leenahay name waa magaciisa waxaa la yidhahdaa Mohamud ayaa la yidhahdaa kadib waxaan u baahanahay Mahamud Alide kadib waxaan u baahanahay inaan keediyo ID-giisa ardaygaas ID-giisa waxaan dhahay waa 201 kadib waxaan u baahanahay inaan ka keediyo wax lagu magacaabo course-iga uu dhigto kadib waxaan leeyahay course-iga uu dhigto waa hacking ayaan leeyahay course-iga uu dhigtona waa hacking okay then waxaan u baahanahay inaan dhaho student 201 ama 201 student 201 waxaa noogu jiro Maxamuud Cali ID-giisa 201 yahay course-kiisana uu yahay hacking uu baranayo haddaan iraahdo sidoo kale student 200 na wuxuu isoo saarayaa ardaygii hore oo la yidhaahdo cali cumar la yidhaahdo ayuu isoo saarayaa marka waxaan ku baashaali doonaa hadduu ilaah yidhaahdo waxa la yidhaahdo dictionary-ga setka tabalka iyo listiga waxaan ku baashaali doonaa videoga xiga ayaan adeegsan doonaa slicing-ka iyo waxyaabahaas oo dhan adeegsan doonaa ha hilmaamin inaad like saarto page-keena Facebook-ga sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad ku samayso wax lagu magacaabo practical aad ku samayso waxaad isticmaali kartaa 3 qaabood ayaad isticmaali kartaa marka ugu horeysa waxaad soo degsan kartaa application ayaad soo degsan kartaa ama IDE-ga loo isticmaalo in Python loogu shaqeeyo hadda 3.9 ilaa 4 ayuu marayaa first way oo aad ku heli kartid wadada koowaad waa inaad Google ka soo degsataa wax la yiraahdo Python IDE waa free wax laga baahan yahay ma jiro sidoo kale wadada labaad aad sameey kartidna waxaa kamid ah inaad tagtid Google kadibna Google aad ku qortid online Python compiler kadibna aad sii tagtid programs inaad sii tagtid ama wadada kale saddexaad haddaad isticmaalaysid Android haddaad isticmaalaysid waxaad soo degsan kartaa software-ka la yidhaahdo Bydroid aad isticmaali kartaa Bydroid aad soo degsan kartaa then run waxaad dhihi kartaa Python code marka saddexdaas qaab baa isticmaali kartaa marka aniga hadda waxaan isticmaalayaa IDLE-ga Python ayaa isticmaalayaa IDLE-ga Python ayaa isticmaalayaa 3.9 version-kiisa uu yahay ayaan isticmaalayaa haddii kalena waxaad isticmaali kartaa programmers.com oo ku kicin kara code halkaan aad ku qoraysaa kadibna waxaad leedahay run kadibna wuxuu ku kicinaa output-kii ayuu halkaan kugu soo saarayaa ma fahanti clear halkaan ayaad ka dhihi kartaa marka run haddaad dhahid dan output-kii halkaan ayuu kugu soo saarayaa marka Python waa luqad fudud qof kasta ayaa baran karta cid kasta ayaa baran karta haddaad tahay IT haddaad programming jeceshahay haddaad networking jeceshahay haddaad design jeceshahay haddaad hacking jeceshahay dhammaanba Python waa mid lagama maarmaan ah aan laga maarmin sinaba loogu maarmin waxaa loo isticmaalaa datada in lagu maamulo waxaa loo isticmaalaa software development waxaa loo isticmaalaa desktop application waxaa loo isticmaalaa webka waxaa loo isticmaalaa mobile application sidoo kale waxaa loo isticmaalaa hacking sidoo kale waxaa loo isticmaalaa network programming cloud computing dhammaan teknolojiyada kala duwan waa loo isticmaalaa marka casharkan cashar ku xiga xogaa u ka dheeraan doonaa daqiiqadaha waan ugu talagalnay 10 ilaa iyo 14 daqiiqo ayaan ugu talagalnay ilaa 25 daqiiqo ayuu gaari doonaa laakiin waxa ku cover gareyn doonaa ama ku kaga hadli doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee u kala baxo ama practice-ka aan ku arki doonaa list table dictionary iyo sets ayaan arki doonaa practical ayaan arki doonaa videoga wuxuu ku saabsanaa variables iyo data types fadlan haddaadan daawan gadaal u laabo videoga hoose daabo like saar page-keena Facebook markasta waxaan soo dhignaa wax software development ku saabsan mahadsanidin aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum.